roble waan noqon yahana ma sha Allah ala raas wal ayn ninka waha arkaya Soomaaliyo dhan in uu mataqaan xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaan ugu danqanaayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay Muqdisho maalinkii 4aad waxa ay marti gelinaysaa shirka wada tashiga qarankaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dawlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale dawladda dhexe shirka oo xilligan maraya meel xasaasi ah ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajaynayaan in ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha isdiidan ee xilligan ku horgudban in dalka doorasho uu aado shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo qarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan habsami u socodka shirka garwadeenka uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble meel hagaagsan uu marayo isla markaasina ifafaala wanaagsan uga muuqanayo shacabka Soomaaliyeed waxa ay kula taliyeen madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in si degdeg ah ay ku soo saaraan natiijooyin wanaagsan si dalka doorasho uu aado waxa ay la muuqdaan shirka socda afisiyona ka socda maalinta afraad galay aan ka filanaynaa billahi kariim wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo ah israac Soomaaliyeed dawlad lagu dhiso loo dhan yahay oo aan kala lahayn maamul hebel baa maqan iyo maamul hebel baa maqan ilaahay idinkaas aan ka sugeynaa ka filaynaa waxaan leeyahay shaqada socota oo xukuumaddu wado oo ra'iisul wasaaruhu wado waa shaqo dib dhacday laakiin hadda soo baxday waxaan leenahay aad iyo aad waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan shirka ummadda Soomaaliyeed loo qabtay ayahooda waxaan ka filaynaa insha Allahu ta'ala guul inuu ku dhamaado sida hadda hor dhacayso noo bilaabadeen aan ka soo xirinay aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay roble waan noqon yahana ma sha Allah ala raas wal ayn ninka waxa arkaya Soomaaliyo dhan in uu mataqaan xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaan ugu danqanaayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay waan noqon yahana nimanka ay xagal daamanahayeen wuu og yahay halkan waxa weeye aayaha Soomaaliya ayaa looga talinayaa go'aanka aan gaarayna go'aan ciyaareed maaha insha Allahu ta'ala guul baan ka rajaynayaa intaasoo dhan oo meesha timid waa ka cilmi badan yahay waana ka aqoon badan yahay marxaladda Soomaali meelyada maraayto ee bulshada la wadaagayo ama aragtida bulshada in aruuriyaa ma hanaqaan shirkan afasiyooni ku socdo oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada hadan fadhiyaan way ku rajaynayaan guul sabtoo ah ee marxaladda wadanka ka jaro ee in kala guure waaye marka way rajaynayaan inay shirkaas guul ka dhamaado doono nan walba dadka meelaha fadhiyay way dareensiina marxaladda wadanka marahayo nan walba meelaha ismeelay bulshadiisa way ku rajaysay kalsooni buudo ka qabta marka way rajaynaa insha Allah in guul ka dhamaado doono waana shacabka Soomaaliyeed wala ka faraa noo kubaa doono dadaalada oo wada waa mid lagu farxo waa mid lagu qanaco mid kali waxay tahay ra'iisul wasaar Roble oo maanta oo sameeyay waxay tahay dhaqdhaqaaq badan inta oo ra'iisul wasaar oo yahay waxyaabaha badan oo sameeyay waxyaabaha kamid ah waxa dareemi kartaa wadanka Soomaaliya macnaa saam ahayn rajadii ugu badneedo aan la geliyay waxaan gelinaa waxay tahay ra'iisul wasaar Roble ilaahay khayr siiyo cadaw ilaahay ka qabto shirkaas waxaan u rajaynaynaa oo ilaahay uga rajaynaynaa inuu wax ummadda Soomaaliyeed ku farxdo inuu ka soo baxo shacabka Soomaaliyeed aad buu uga dhuf sugayaa dibadda iyo daaqilba waxaan marka ka codsan lahayn dadka mas-uuliyiinta shirkaha ka qayb galaysa in ay si gaar isaga xil saaraan waqtiga lagu jiro dhibaatada taagan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daaqil way sugayaan shirka waxa ka soo baxa marka inayna dhicin waa la isku khilaafay waa lagu kala tagay arkaysaa waxyaal badanaa marka dhibaatooyin ma dhacayo saasa awgeed ayuu u fashilmay ummadda Soomaaliyeed arrintaas way ka naxday hadda ka hor inayna taas aysan ku soo noqon haa ayaan rajaynaynaa magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur shirka afisiyooni oo safar biri maanta ku afar u socdo waxaan jecel lahayn inuu ka soo baxo hadal oo Soomaalida dhan ay ku faraxdo ya oo hadda Muqdisho hadda in dagaal ay u noqoto ma jecelin laakiin waxaan jecel lahayn inay hore u socoto
rajada laga qabo in uu guuleysto shirka afisiyooni uga soconaya madaxda dawladda dhexe iyo sidoo kale dawladda goboleedyada ayaa xilligan u muuqanaya mid hagaagsan waxaana dadka Soomaaliyeed rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in shirkaasi guul uu ku soo dhamaan doono isla markaana dalka loo jeheen doono doorasho loo dhan yahay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Roble waan noqon yahana ma sha Allah ala raas wal ayn ninka waha arkaya Soomaaliyo dhan in uu mataqaana xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaana ugu danqanaayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay Muqdisho maalinkii afraad waxa ay marti gelinaysaa shirka wada tashiga qarankaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dawlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale dawladda dhexe shirka oo xilligan maraya meel xasaasi ah ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajaynayaan in ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha isdiidan ee xilligan ku horgudban in dalka doorasho uu aado shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan habsami u socodka shirka garwadeenka uu ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble meel hagaagsan uu marayo isla markaasina ifafaala wanaagsan uu uga muuqanayo shacabka Soomaaliyeed waxa ay kula taliyeen madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in si degdeg ah ay ku soo saaraan natiijooyin wanaagsan si dalka doorasho uu aado waxay la moodaan shirka socda afisiyona ka socda maalinta afraad galay waxaan ka filanaynaa billahi kariim wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo ah israac Soomaaliyeed dawlad lagu dhiso loo dhan yahay oo aan kala lahayn maamul hebel baa maqan iyo maamul hebel baa maqan ilaahay idinka saasaan ka sugeynaa ka filaynaa waxaan leeyahay shaqada socota oo xukuumaddu wado oo ra'iisul wasaaruhu wado waa shaqo dib dhacday laakiin hadda soo baxday waxaan leenahay aad iyo aad waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan shirka ummadda Soomaaliyeed loo qabtay ayahooda waxaan ka filaynaa insha Allah taala guul inuu ku dhamaado sida hadda hor dhiciisa noo bilaabaday aan ka soo xirinay aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay Roble waan noqon yahana ma sha Allah ala raas wal ayn ninka waha arkaya Soomaaliyo dhan in uu mataqaana xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaana ugu danqanaayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay waan in aqoon yahana nimanka ay xagal daamanahayna wuu og yahay halkan waxa weeye aayaha Soomaaliya ayaa loogu talinayaa go'aanka aan gaarayna go'aan ciyaareed ma aha insha Allahu ta'ala guul baan ka rajaynayaa intaasoo dhan oo meesha timid waa ka cilmi badan yahay waana ka aqoon badan yahay marhalada Soomaali meeliyada maraayto ee bulshada la wadaagayo ama aragtida bulshada in aruuriyaa ma hanaqaan ee shirkan afasiyooni ku socdo oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada hadan fadhiyaan way ku rajaynay guul sababto ee marhalada wadanka ka jaro ee in kala guure waaye marka way rajaynayaan inay shirkaas guul ka dhamaado doono nan walba dadka meelaha ta fadhiya way dareensiinaa marhalada wadanka marahayo nan walba meeluhu midlaay bulshadiisa way ku rajaysay kalsooni buudo ka qabta marka way rajaynayaan insha Allah inay guul ka dhamaado doono waana shacabka Soomaaliya wala ka faraano ku baadoon dadaalada oo wada waa mid lagu farxo waa mid lagu qanaco mid kaliye waxay tahay ra'iisul wasaar Roble oo maanta oo sameeyay waxay tahay dhaqdhaqaaq badan inta oo ra'iisul wasaar oo yahay waxyaabaha badan oo sameeyay waxyaabaha kamid waxa wad dareemi kartaa wadanka Soomaaliya macnaa saam maheen rajadii ugu badneed oo aan la geliyay waxaan gelinaa waxay tahay ra'iisul wasaar Roble ilaahay khayr siiyo cadaw ilaahay ka qabto shirkaas waxaan u rajaynaynaa waan ilaahay uga rajaynaynaa inuu wax ummadda Soomaaliyeed ku farxdo inuu ka soo baxo shacabka Soomaaliyeed aad buu uga dhuf sugayaa dibad iyo daaqilba waxaan marka ka codsan lahayn dadka mas-uuliyiinta shirkaha ka qayb galaysa in ay si gaar isaga xil saaraan waqtiga lagu jiro dhibaatada taagan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daaqil way sugayaan shirka waxa ka soo baxa marka inayna dhicin waa la isku khilaafay waa lagu kala tagay markaysa waxyaal badanaa marka dhibaatooyin ma dhacayo saasa awgeed ayuu u fashilmay ummadda Soomaaliyeed arrintaas way ka naxday hadda ka hor inayna taas aysan ku soo noqon ha ayaan rajaynaynaa magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur
شركة فيزيوني أو سافر بريمانتو كافر أو صعدو وحن جعلنا هاي إنه كسب هذا الصومالي ذا أنا يكفر أحدو يا وعد مقدش هذا إني ديال أيه نقطة ما جعلنا لكن وحن جعلنا هاي إنه هاي أروي وصعد rajada laga qabo in uu guuleysto shirka afisiyooni uga soconaya madaxda dawladda dhexe iyo sidoo kale dawladda goboleedyada ayaa xilligan u muuqanaya mid hagaagsan waxaana dadka Soomaaliyeed rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in shirkaasi guul uu ku soo dhamaan doono isla markaana dalka loo jeheen doono doorasho loo dhanyahay xasan kaafi xaji maxamed shabeel tv muqdisho